حرونت جبل كشبة الله ذي مجال ذي الجوهرة أيها وحاكي الصعطة ديار قروبي ودن به مناسبة عيد الفطر إسلام مركان ضد كاي ديار قروبي إنسو دوين تعيد الفطر ضد فرابة أيها لو أرك يا سوق ونحديسة كواس وقد كام سنة يو أيها وعرور تظن وإيبنا يو بس كل ذي لك أي كعيد لها يه تلفزيون كعالمي جاي ستار أيها وح أور به قار كم ده دكان مذيل إيبسنا يه لك waxaa la soo diyaarinaa marka ka dib in maaragta la ciido waxaan gadeeyna dharka ciida ilmaha dadka waaweyn gabdhaha wiilasha intaba waxaan ku iibinayna qiimo jaban sanadkan aad iyo aad ayay dadka isugu diyaarinayaan inay ciidaano maasha Allah waa ciideysanayna ilmaha yiriiska maanta farxadoodi waaye ciidi waaye maasha Allah ganacsiga waa kala socoya anaga waxaan joognaa gobol oo nabad ee aan joognaa alxamdulillaah ilaahayno nimceeyay waa kala socotaa shaqada waxaa ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata degmada Juhar kana ganacsata dharka ciidan waxaan dareemaynaa waa ciid aad u wanaagsan dadku aad wax u gadanayaan dharku dhar qurux badan aan jira kala nuuc waaye dharku waa badan yihiin waxaan gadaa dharka oo ragga sida macawisyada shaararka kabaha imaamada koofida sarwaalka shaarka funaanada carwadu waa carwo UK dadku aad ay wax u gadanayaan runtii aad iyo aad u faraxsanahay dareenkeena waa maadaama lagu jiro 10ka dambe ee bisha barakeysan ee ramadaan ee lagu soo food leeyahay maalmihii ciida dadka aad ay u adeeganayaan suuqa maanta kale waa zabdi macnaha waxyaabaha maanta aad loogu gadanayo waxaa ka mid ah dharka oo kaleenta iyo waxyaabaha ciyaalka ay ku dhiilaan oo kaleenta maaha waqtigeedii iyo raashinkii la gadanayo waa waqtigii waxyaabaha farxadda ee ciidda iyo ciyaalkii wixii ku ciyaar lahayn dhar ha ahaado kabo iyo wixii rabaan ha ahaado waa waqtigii la gadanayo waaye wallahi caruurta waxaan ugu baaqaa in maaragta waalidka dhalay in maalinta ciidda laga farxiyo boqolkiiba boqol wax loo halgamayo waa caruurta Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar.